meesha way weel yar tahay, way barkada yar tahay, barkadahooduna waxa weeye qodkii hore ee dee abaartii daba dheer iyo wixii la mid ahaa weeyaan. Afar sano kadib abaartii safmarka ahayd ee sanadkii 2017 mar kale ayaa qayladhaanta biyo la-aantu kasoo yeedhaysa meelo badan oo ka mid a Soomaaliland. Hawdka gobolka Togdheer ayaa ka mid a deegaanada laga soo sheegayo dhibaatooyinka ugu badan. Si aan xaaladdan ugu kuurgalno, waxaanu socod ku marnay deegaanada hawdka magaalada Burco. Jidka wax yar markaad socotid, waxaad dareemaysaa sida abaarta nooceedu uga duwan tahay kuwii hore. Dhulka oo weli geedo leh, habaasna aanu ka duulaynin, ayaa ku muuqanaya, balse markaad u sii fiirsatid ayaa dhibaatada jirtaad ogaanaysaa. Inta aanad fogaanba, waxaad la kulmaysaa baraago gabaabsi ku dhow, kuwo madhan iyo qaar booyado ay biyo ku shubayaan. Aniisa waa hooyo aanu kula kulannay waraabey oo 90 kiiloomitir u jirta Burco. Waxay noo sheegtay in biyaha deegaanku ay gabaabsi yihiin, baadkiina uu idlaaday. Wallahi wal deegaanku iska magaalada wal iska waxna waa biyo la'aan abaar ba haysa. Baraagooda midan yihiin, baraagtaas waxa wax yar ku jirtaan kaga cabna mala 12 reer. Inta kale waxaan ku wada maranti baraagu. Dadka biyo la'aan ba haysa ma jiro. Cawskii deer roobku baan diin soo saari lahaa. Marka caws ma jiro, baad kale ma jiro. Biyo ma jiraan. Xaaladdaas biyo yaraanta ah mid ka sii qallafsan ayaa ka jirta degmada Riyo Xidho oo saaran sohodinta Soomaaliland iyo Itoobiya, burcana 120 kiiloomitir koonfur kaga beegan. Dadka iyo xoolaha deegaankuba waxay ka cabaan baraagaha magaalada oo biyaha loogu keeno booyado laga soo dhaamiyey deegaano kale. Sida caadiga ah, roobabka ayaa barkadahan buuxiya oo dadka iyo duunyadaba ku sima xilli roobaadka kale. Marka hore biyaad maanaan lahayn, roobku nama yelin oo muctarafi. Haddii Ilaahay ku ruuniyo, dayrtiina sidii bay nagaga maqanto, dayrood maanaan lahayn. Jiilaalkiina sidii buu noogu kacay anagoo biyo la'aan ah oo aan dayroodin helin, guyaadna aan lahayn. Marka horta waxaan u baryaynaa ugu horreyn Allaha weyne awoodda leh, isagun baa wax bixiya, deeqdana isagun baa laga sugaa. Bishii 9aad kowdeedii baan markaa anagu biyaha bilowna, dayrba magaalada ma helin, barkeed qula oo wax galeen maxaa jiray, laabarkooda oo baliga ka shaeyo midba ay laba salaan galeen. Intaa biyo dhaan baan ku jiray. Ilaahay baa dee qadaray, Ilaahayna raxmad baanu ka sugaynaa, mid barakaysan barwaaqaa. Laakiin magaaladu aad bay u amantay, waana degmo meel walba deegaankeedu badan yahay. Balse taasi waxay u muuqataa inay tahay sababta dhow ee biyo la'aanta oo keliya. Sida ay sheegayaan Aniisa iyo Safiya, horumar la'aanta hababka kaydka biyaha ee deegaanadan ayaa iyaguna caqabad weyn ku ah ka faa'iidaysiga biyaha roobabka. Maxaan kula dadka magaaladu baraagahoodu ma badna marka way yaryihiin, ha yaraadaane qaar badan baa jajaban. Oday buuxsami lamiga roobka saada uu buuxsamo. Biyo la'aanta way jirtaa mar walba baraagiima jaban yihiin. Inta dee joogtuun baa la isugu imaanaya kolba baad qabta. Meesha way weel yar tahay, way barkada yar tahay, barkadahooduna waxa weeye qodkii hore ee dee abaartii daba dheer iyo wixii la mid ahaa weeyaan. Marka barkada xitaa haddii roobku helo waxaan facama lahaa magaalada. Run ahaantii, dadka reer guuraaga ee ku dhaqan hawdkan lagama fili karo inay keligood xal waara u helaan biyo la'aantan. Sida reer Hargeysaba ayna shacab ahaan xal ugu heli karin biyo yaraanta caasimadda. Haddana waxaanu dadyowgan aanu la kulannay weydiinay tallaabooyinka ay qaadeen ay kaga gaashaamanayaan ku tiirsanaanta dhibicda roobka oo ay sii yaraanayso isku hallayntii lagu qabi karay. Waa allaala waxay kaga gaashaantaan ma jiro, waay dadku waa reer baadiye. Magaalada dhowr goor baa layidhi biyo xidhanna iyo wax sameeyo oo aanu deed dhignado samaynado wax ay qiima oo magaranaysa ayuu qabatay ma jiro. Maaragtay ma lahaa dakhli oo wadad xoolahoodii iyagu imika tabcaan isleeyihiin, laakiin kole wixii waa ku qasbanahay inaanu yacnihii wixii awooddayada ama karaanka iyagana la saaro dee inaanu la shaqeyno waxa weeye wadantayadii waa ku qasbanahay. Laakiin imika waqti xaadirka wax meel u yaalla iyo waxaan odhan karno waxaasaanu haynaa midna ma jirto. Wallahi anaga wax naflama ee muuqda samaysan may samaysan wax muuqanaya maxaan ku dhahdaa wax yar dee markaa qabqabsadeen mooyaan may wax imika muuqda raandhi islamay samaysan. Si kastaba ha u yaraado waxqabadkooduya, dadyowgani waxa ay dhab ahaan dareensan yihiin in loo baahan yahay xal waara oo lagaga raysto biyo la'aanta soo noqnoqonaysa. Dee aan wax le aad iyo aad waxaan aad iyo aad u booriyay in maalin walba way soo noqonaysaa, sanad walba way joogtaa, qaylo sanad walba joogtaa. Wax la in riig naloo sameeyo oo culayska la saaro ciddii awoodaaba, hadday jaaliyad tahay, hadday hay-adaha islaamiga tahay, hadday kuwa caalamiga tahay, dee in maalin walba qayladan joogta si ay u danto
إن ريقنا لوسما ياد ياد بان وقبوري ياما يعني ودلبانينا نصيب دارو حالكاس لما هيرقلين إلا هاتان إنك سونا لوغا ورمي إناي تيران إسكو دا يردورا أولاقو بلابي قديتان كعالال مامولك ديقمدا أوانو تلافن كل حريدناي أيا نوشيغي إن لبتشير أو سهمين لسميي لحقيتي إن ديغان كلية هاي بيو بلس سبب تاوي استاغين هولها بيو سوساريستو أيان مواديني تاني كورهينين أنا تابي هذا ريق بانو بحني وأنا ريق وان لقيها لي مش بي هلكم وان لقيها لي هلكم وان لقيها لي صدق قور بان مر وان بلا صوره للوالد وقدي صدق هذا بوان الله دعانا هود كأي حول دقت هذا كل دقني والف دبرت دقالها سومالي لان وحي مسؤول كيهين وحصو صار كدل كأي وجوين نصيب دره وحصو صار كاسمته وحوري أمي بيلا آن لقى بقسن كريي هدي دولة دور كذا قادته شكل عن حول لغو مدق كرو بيلاو كياني بويدو عبد الله حسن سيبيا هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كليا كدرسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هذبا سياد غشبتو اديغا كافية فلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان